السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلامة إن دمان مقعق وحليرا عبر شي جبريل وحان ما انتكو سوق عدنينا فيديو أي هو انتو سلاد حمريان أو كسابسا تاريخ بين أي دربابة مانتو في السمينيان أي هل أن تقالادة نميك السعودة الله سعانوت لنا عباريك السومالان أي إساسيين قوشي أي هل كي مريان وهو حلالي عبورتا بلددك تاريخ دي اما وقتigan lagu jir haadirka ee taariikh ka dhigaya ee guulihiisa sii bal ka waran xilliga ingiriiska ee taariikhaha bal sidii isku siiyeen Soomaalidu dul marxaati bay ka tahay jabka ku dhacay damaca ay lahaayeen qabiilka ay maragtay dabada gashanayeen cadawnimada ay Soomaaliland u qabaan horumarka Soomaaliland ka socda sidii ugu xun yihiin سيدي اسكسو حبر وعدين وحي دارو دهاي مركا بل وحيابها نوكال وحافي عن إن لغاهد لو أولا بينيو تاريخوهو دن اي عرورتا لده حمريان وشيغيان آمودتك وحمقراتا ده بل إلا داوضا إذن كواه أركي دوني السلام عليكم لمن كيالك هم كان سوكنا والالكي وحيو صورة غاقي وحانو كنو لها نوسو قلين أدو شعبا وعالان كي يو عالان كي سوماليا دوتا ما قعدت هاي الشيغيني وين اتسوق شعب هل كان صار لك سوق القلي علي جبراهيل علي سليمان علي محمود ورسنجلي او رتبلة ان الله لأ انت ان لدى شيء با سوق شيء هل كان قوش عديان كور تاقين اللي قور تاقين دبتنا اسم كي قود بغر تويدا داروض بانو تيغي وحان كور بغرو بولو هارتين لغا هايستان مجلو ان ورسنجلي يدل بانتا اهين سيدا درادت أني ورسنجليان أنا مدة وما مل كايجا هي مستقبل كايجا نقول مدة ده كنوس وقول مدة أول الله هي أقرب كايجا أنا لكن كود مدة ده قال كجلنا جرو كمجلي كرتان صلوا بعدين كبنان أنت أسمار كان قبلنا اسم هذه بوحى رضي ري سوماليا أنا على كيس سوماليا ستة على كيجين ستة ماذا حولها الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن شيخ محمود bay magribki garoonki sa kasoo dagin dadkii soo dhaweeyay ismadeedu waxay raadeen qalbigiina daawanayna Soomaali baa tihiin waa ahlimay iyo sokoynimo sida daraadid waa hadii aan ka laydin ku daro filadii baan tagnay iyadoon cishii la tukan madaxweyne waad noo yeedhay calanki Soomaaliyaanu sidana kaayagina waa kan Soomaaliya sanag iyo cin baan leeyahay dhaqan baan u nahay maxaad noogu yeedhay calankaad u dhaaratay laba hadaf baa la isdilaya Soomaali baan ahay iyo Soomaali mahi baa isdilaya dowlad shisheeyna waa ku jira sida daraadid wuxuu yiri wada hadla madaxweyne anagaaba isku soomaali ah af soomaaligana ka badina isku rabuqooyaa saa daraadeed xabada socotay waa dhig soomaaliyeed waxa qumanaya waxana lagu dilayaa soomaali ma yeeliga soomaali ma yeeliga kaasina soomaali ma ihibilay saa daraadeed haddii aan u yeeri kareynin anagana taageer wuxuu yiri midna ma awoodo laakiin saaxiibkay baa idin wada hadal siinaya waad maadsantahay baan ku niri cishaan tukaneyna dhinaca nooga yar bay ashii baan tukanay maana soo caroon calankaygi baan soo qaadanay dhiga iyo dhacaan kuban laga gala ee aanu muqdisho geynay dibatana waxaan u nimid galmudug galmudugay walaalkay saas uu noola hadlay calankan ma garanaysan waa ki Soomaaliyeed bii aan galmudug kana ma garanaysan waa ki Soomaaliga yacayn bal qabta dhamaantood waxay qaadeen soolay heda soolay soolay heda soolay waad mahadsantiin baan ku niri qalbigiina aan daalacanayna waxaasina waa helnimo iyo sakoynimo iyo walaalnimo galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxaan ku raadaa Jubaland intaba waan la kulanay Banaadir baan ku soo gabagabeenay gudoomiyaha gobolka Banaadir khayralaha siiyo baan u nimid oo walaalkayaa waxaan ku nimid Banaadirey ma ogtihiin maatadayada Soomaaliyeed ee la leenayo in dad la dadka leenaya dad kamida waa aan deegaankooda waxba ka ahayn mataladna ka haysan in ay ku faraxsan yihiin Banaadir la joogan haaba yiraadeen markaatigiin idinka furay qiyaamaha ka hadlaysan calankan ma taqaana wakiinaga dhaxay gacantaan ku haya calankan ma taqaana waa ki Soomaaliga yacayn bal qabsada dhamaantood waxay qaadeen soolay heda soolay soolay waxaan ku niwaad maadsantihiin xamar arrimahan uu nimid way looga dhamaatay calankayagana waan isidanaa marka Soomaalinimadu marka aynu isugu nimaadne dambe yaanu arki doonaa sidaa daraadeed qalbigiina aanu arkaynaa waxaasina waa ehelnimo iyo sakoynimo iyo walaalnimo Muqdishaanu ka nimid calankii Soomaaliyeed horta wuxuu yaalaa garaacama garaadka guud ee gobolka Soomaaliga yacayn baa horta gacanta ku haya KSC-na isaga gacanta ku haya taladuna Soomaaliyeed isaga ka gooda amarkana isaga fuliyay Soomaali oo dhan la amarka siiyay calankii Soomaaliyeedna isaga gacanta ku haya
نيروبي بوكوري صومالي لمبار صومالي مكاسودي كوري ورنسيب كيسا ويغا ورايغو اغنى بوري غوغل كاسول سنغي عين ليادو تستور كنوا غوريا ندم كنوا غوريا نكي ان اولولن من نسون ولا حد لي ودار كيسين شعبك الصومالي سان ولا حد لي سين ولا حد لنا ودار كيسين سادرادد امر هير وليبا قل كيسا حيدو او دلك عيد لو دقيو ولا غرانيا لا تلمامي ماي هل غوموبو waye labada hadaf ee isdilaya ah Soomaali baan ahay iyo Soomaali ma ihi labada kale isdilaya huwanta bari oo anaga ah iyo huwanta galbeed oo ah nimanka reer wqooy ee qalbigu jaban yahay sida daraadeed macnaheedu waxa weey anagu isma haysanno Soomaaliyeey hadaynu nahay Soomaali inagu isma haysanay waxa haysta reer galbeed iyo reer bari waxa loo socdana waa khayraadka iyo badda hadii aan loo hoggaansamin hadalka garaadka walla arki doona hadii loo hagaansamana walla arki doona faaligelinta aanu bixinay ismadaydu isma khilaafsana sida daraadeed waxay ahayd baarlamaanku ha keeno mooshin taasina amar bay ahayd qofka bilaadankana waa qaldama ismadaydana waa ka siman yihiin raayil gelinta anaguna waanu ka samayn lahayd aanu nahay jamaahirta gobolka Soolsanaag iyo Cayn joogta laakiin khilaaf ma jiro hoggaan ba jira hoggaankuna waa garaadka Soolsanaag iyo Cayn anaguna aanu ka dambeyno Soomaalina waa inay ka dambeysa هذا المرتدس هدي له فهمه وإلهي إذا فانسية صومالية فالحمد لله هدي شيء داني فانسينا ذلك قلنا ما كنا بينا يا نقول بعقلك سحرنا يا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.